cid walba oo isku dayda inay amnigaas qaqal keydaan ciidamada booliska ee degmada Qurcaal iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan tilaabo sharci ah ayay ka qaadayaan. Taliyaha booliska degmada Qurcaal dhamme Cismaan Cali Hudey oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay xarunta taliska booliska ayaa ka warbixiyay amniga degmada Qurcaal. Waxa uu taliyuhu sheegay in cidii carqaladeysa amniga degmada ay gacan bira ku qabanayaan, isagoona hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in taliska booliska ay dhawaan howlgallo ka fulinayaan xaafada ka mid ah degmada Qurcaal ee gobolka Galgaduud. Waxaa kaloo intaas dheeriyay ammaanka degmada Qurcaal wax korkortana uu gelaya ma jirto. Cid walba oo isku dayda inay amnigaas qaqal keydaan ciidamada booliska ee degmada Qurcaal iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan tilaabo sharci ah ayay qaadeen. Waxaan rabnaa haddii Allaah idma dhawaan in ciidamada militariga nabad sugidda iyo booliskuba ay degmada ka howlgalaan, insha Allaah bulshadu inay si sharaf leh ula shaqeyso dhammaan guryaha Qurcaal ku yaalaan. Mid aan la gelaynin oo la baaraynin ma jiro, iyada oo ammaanka degmada Qurcaal xaqiijinayo. Cid kasto isku dayda inay qalqal amni ku sameeyday degmada Qurcaal, waxaan uga hortegaynaa haddii Allaah idmo kacaan bir ah, si adagna waa iskaga qabanaynaa. Waayo bulshadaani bulsho maanta u baahan dhib iyo dhibaato iyo qalqal amni ma ahan, horumar iyo wanaag ayay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa marka sida qaymaha badan oo ay ula shaqeynayaan booliiska iyo dhammaan laamaha amniga inay bulshada dhammaan oo ay bulshada ay noola shaqeyso. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Qurcaal in ay ka fogaadaan wax xun oo dhan, inay ka fogaadaan cid kasto isku dayayda inay xumaan keento ama taraagisa ahaato ama amni darro kale ahaato ay kala shaqeeyaan laamaha amniga. Insha Allaahuna ciidamada dhammaantood waxay ka howlgalayaan degmada Qurcaal. Waxaan bulshada u baaqaynaa insha Allaahu inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Cidii haddii Allaah idmo lagu soo qabto wax qalqal amniyana, maxkamadan la diinaan lagu arki karin degmada Qurcaal gudaheeda. Qof shacab ah ee qoray sidata, qofkii lagu arko ee shacab ah ee qoray sidata, ciidamadu waxay amar u qabaan inay qoraga ka soo qaadaan haddii uu isku dayo inuu ku dagaalamana, si sharci ah iyo wata sharci ah in loo soo maro mudanka uu leeyahay iyo tilaabada markaas munaasibka u ahna qoraga looga qaado. Waxaan kaloo rabaa bulshada halkan inaan uga soo jeediyo maantooriyaha, waxaa waaye maantooriyaha qamriga ah deegaanka uu soo galay. Waxaanan maaragtay waxaanan ku suuli karnaa inaan bulshada ka wada shaqeyno oo ay nagala shaqeeyaan bulshada reer Qurcaal sidii sharafta lahayd oo ay nagala shaqey jireen. Sababtay tahay ciladaha uu keenay waxaa waaye in dhalinyaradii ay cabaan wax kastana ay u fududaadaan. Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka Qurcaal.